anigoo ku hadlayaa magaca aqalka sare, waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhaweyno maanta oo inoogu yimaado aqalkeenna madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo xubno la socdaan oo ka tirsan galmudug. Maanta halkan inaan ku soo dhaweyno sharaf bay inoo tahay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor aan ku soo dhaweyno iyo waftiga uu hoggaaminayo sharaf bay inoo tahay. Anuu hadda khudba dheeroon meeshan ka jeedinayaa ma jirto. Mudane madaxweyne, aqalkani waa aqalkii dadka waaweyn, waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay oo ah inuu itijaah sameeyo oo uu ka tago waqtiga. Intan waqtigoodii waa gebagabo, laakiin raad inuu aqalkani ka tago berri dadka matali doonaa ee magaca aqalkan ku shaqayn doonaa ay raacaan. Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka, oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin, sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, inuu siiyo wixii fursad ee uu heli karay oo ah inuu xafiisyasiiyo ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye taana ujeeddadan ka lahayn waxa weeye dastuurkani inuu noqdo dastuur la dhammaystiro, inkasta oo uu noqonayo dastuurku meel gaara, haddana waxa weeye inuu noqdo ayaan u baahnayn dastuur yacni dalkan lagaga shaqayn karo. Mudane madaxweyne, aqalkani wuxuu u taagan yahay nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Markaas waxba aanu ku dheeraan maayo. Maanta adiga warbixin kaa sugaynaa. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsan tihiin.